الله الرحمن الرحيم حد مقعيق وحاوة عبد محمد عمر أو كم قعدير عبد كرقة سنترال غاري سابان كودش 1953 وحانك حمى هاي بيش عوضا أو موسى إبراهيم هدان هاي قفناها نكيو شلتيري وآد اسماعيل عرالي علي جور وانك حماي موسى ابراهيم دانا صغير يا كبير با وقضب اللبات ادي ات يونو وقفي فدمة مالح لمر مرية انبار حد اتهن سناي كم نقضو يعني اد يا ات اوغب باحنهاي بيش عوضا موسى ابراهيم دانا سيدا ايد ايه دولي المدى عن قرد مني قبيل موسى ابراهيم آن هاي حباني الرارب عن او ارد هاي انت ايد ايه سن مناسبة او مو استعمالي اد يا اد يا او غحمان حدام بيش قفنها ونوقفي قبيل عوضا موسى ابراهيم انكو اي انتو نو اما ذا بقر ايا بحبا ورنمي هو ويلكينا هذا لا أن جعلن يانكو أركه موسى إبراهيمو أنتو نوير أضياشي أردن نمو ويدين وح إلى إلى وناشا كان ملي قبيل كان وحافع عن مركز روحي سا ماشي أد أوجستي نصب موسى إبراهيم يا وحن كوجسنا حق أن كل هم بن كوجسنا نكا وحلا ببريو تماي مهن هذا وحن ربنا إلا بري إلا عوضة بيش عون كارا يا كلبيو حرب ديارنا حتى واسكوم أنا بابور تاني ما يردين كارا يأكل بيا واس كذا إما أن موسى أرنت أد من أوج حنيا صغير يا كبير بقى أدان عود أغني ماذا أي حق الله نقول السعلين أد بعلاش عين قد أرات موسى إبراهيم أد ما أنت إلهي وحنا هنا كبقينا أنا جرين شجعنا موسى إبراهيم قبيل كلا يرو نسقي الرجال أرنت أجف وب نوجستي وانا ويل كاينه نواي ارنتا انو كن نقدان 24 ساعه ان كدونينا ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. انا وحنا هي يوسف عبد المعلي علي او كما قال دير يوسف عبد الكول وحنا دولاي كسو جيدا دغمدا سانغور ان حنا هي اوداي غور اي ري موسى وحا جرتا اون كحن هي اد يا اد انو خن هي نينكا اسماعيل عرالي او غفرها او هدولاي او صوتري نينكا وحاو كميدها جنبردي موسى ابراهيم وحق اهلي هل كان نينكا انكو كالصونين نووها وح انت كهر كسو ييري او حمان او وحسو جيست لليه هاينا انا مغلين انا وانا مركونا مغلين هدنا اي نوو حكتي هدولاي نينكي شغادة والغاتري اد يا اد بان اوغو حن هاي رجيه بالعام با هذا الكاسيقة وحان دونينا هدولاي را غفرها انو كنغضو ان هدراني هذا الكيك ما بدنا انت ساكو سو غبغين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. انا وحالي لها بلو عبد الشوري ريتاير سيني اسيستنت شيف كركره. مالتي انا هدان بيشا عوض عنهاي خصوصا بيشا مستوري فوتيس كان معرفت ارنتا غفنا شلي او فوتي شلي دق دق ايمرجنسي اد بي نوت تابت ادي اد بان عنهاي واحد نوتيس اوناليسيا ما جرتو ويلكن واه اوسو بي او بيش موسى ابراهيم يا مدح دقميد بان قمنا لو شيغي ما جيرو ايميديت اكشن تاسي واه ريكورتا ما عرفتي دد ير او ما عرفتي كومتيغا هوس اردو او بروباغاندا ما عرفتي فيديو ايا ما عرفتي ارنتاس ايدا ما عرفتي سي دخغلي غافنا كاونتيغا واه لينهي ارنتا انا عاد بان او خنا هدان بيش موسى ابراهيم نهي وي ار اسكين يو بان غافنا تو ريفيو يور بوزيشن تو ريفوك ذات dismissal and to return his seat immediately because this man we didn't receive any information concerning corruption, concerning office abuse, concerning that he has done any mistake. So it is what we call allegation that you will tomorrow you're going to sack another one, then the day another it is coming another one. We are not going to accept if we are Musa Ibrahim clan. Therefore revoke your please
we are asking you to revoke your position because it is going to abolish your future. Thank you. Ayil Cali ah kana imaaday location ka muude duqeyda ka muude kamida governor waxaan u sheegayna maareeyta arinta Ismaaciil Caraal shaqada uu ka fuuteeyay hadaan caawudaqnahay hadaan muusanahay inaan aad oga xunnahay aad iyo aadan oga xunnahay khaasatan kamude Cali Buno waxaan u galnay aad buu garan waayay ayadoo muuso dhan uu ku dababe khaasatan kamude wixii aan la marne Cali Buno daraf ay ka martay Cali Buno baa li jire governor gaarsiinay governornimada inuu nagu tunto kama astaahilno baasha caawada waxaan u sheegaynaa hadaan arinta degdeg looga noqonin Muuse Ibrahim inaan la tirsanaynin baasha caawada waxaan u sheegaynaa haduu Ismaaciil shaqada Cali Buno ku celin waayo Muuse Ibrahim inaan dib loo tirsanayn khaasatan raay haye waxaan u sheegaynaa hadii arintaas ay la suura gelin oo Ismaaciil shaqada lagu celin bari inaan caawadaqnimo noogu la iimaaneynin yaad ka warqabaysiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh anu magacayga la yiraaho maxamed guure kana yimaade magaalada korkora oo magaalada warable kamuda sublocation waxaan sheegayaa gabanaheena Cali Buno qorane hadaan lahayn beesha Muuse Ibrahim inuu nagu gafay mar aan ahayn laba ahayn saddex ahayn Hassan aan samatir wiil ila soo soo xiriir wuxuu soo arartaba jaceelkan oo soo joog alantaran soo dhaaf Cali Buno maalin ba adduunka u dhiibtay wuxuu maalin soo mari jiray ninka la yiraahdo Ismaaciil Caraal Cali Guure halka ninka meesha noo joogay shalay ninka u soo halgamay Cali Buno sababtiisa surwaalka London oo kale imaaday ku dhisuqoobay yiri Cali Buno gabanaa gambarka aan soo gelin surwaalkayga dhisuq lagama dhaqaayo Ismaaciil Cali Guure halka Ismaaciil Caraal Cali Guure kana mid ah dhalinyarada ka timaada London junta ninkii u soo halgamana uu ahaa Cali Buno uu yiraahay Cali Buno ban gambarka gafanimada aan soo gelin waxa iiga xaraansan wax kasta inaan shaatiga iyo surwaalkayga biyo aan la dhaqaynin ilu gambarka Cali Buno soo galay inuu saakay shaqada ka fuutay hadaan la beesha caawada Muuse Ibrahim Cali Buno waxaan u sheegi Cali Buno waxaan ku sheegi shaqada Ismaaciil Caraal 24 saac gudahooda in ma jeen sadad shaqada ku xilin wayso ya Soomaali waxay tir shan bilood oo sharad leh waa shan cawa shantay sana kuuraha way soo dhamaatay uma baakiya mayzitaan oo libekake kooda Cali Buno waxaan ku sheegi Ismaaciil 24 saac gudahooda hadaan caawada Muuse Ibrahim aan hay Ismaaciil waa inaad si degdeg ah shaqada ugu celiso adoon wax lagu ku baryay aan san jirin waxa kale ku sheegi hadaan la beesha Muuse Ibrahim shalay kuuraha waxba aan ahayn aan wax ka dhiga kamoo adoo kuura ka dhacdo nadiif kuura ka qaade yaan kamoo ilaahayna shaahid uu ka yahay sida ida awgeed inaad saag Muuse Ibrahim ku tumato Cali Buno adeen baa heli karaa hada wa billahi tawfiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh anaga maanta waxaan ahay beesha kamudey ka imaaday reer Muuse kamudey asli Xuseen Cali dhahaa waxaan ka imaaday kamudey ilaa meel kasta Muuse Ibrahim uu jiro maanta waa laga imaaday waliba waxaan qiyaasayaa dhibki kamudey Cali Buno ee la martay nin kale inuusan la marin kamudey dhibka Cali Buno aan kala marnay annaga Ilaahay baa og 10 saac marka salaad la dukanay oo nan walba salaad uu dareeray waxaan la dhahay 5 kun oo kuuro buu dheer yahay nadiif uu dheer yahay Cali Buno baa soo hare Cali Buno markuu soo hare la dhahay dadka biyaha lagu bilbilaan ku jirnaa oo la bilbilay biyaha fariishina ma jirinba marka oo intay la qaaday biyaha aan dhawyaha qabo oo saaka salaad biyaha lagu shubo dadka lagu bilbilaan ku jirnaa marka lagu dhahay waa dambeysa waxa ka qaaday nadiifa ka qaaday wax yar aan noo dhiman la dhahay wax yar baan noo dhiman markaasaan dhacnay waan suuxnay waan ku dabirnay waan ku rafaadnay halka wiilka ahay asagoo baahi aansan qabin meel kasta shilmaadka nooga soo diray maalin walbaba noo soo diray maaranta $100 anagoo gaajaysan ilmaha aan u sarfanayne anagoo ku daarna meesha aad joogta ku geyn aan wiilka nas xasuusana shilin aan na siinin wiilkayna inta Nairobi ugu tagna guriyihiisa ugu tagna aan ku qabeysanayne aan shaqada ka fuutaasa oo madaxiis aan kugu daarna anaga aan ku garanaynin inta sana aan ku doornayno dhan hata aad hada kor adiga Ibrahim
اسلتاغنا ان دا نوو شفت انو كو راعن او وخه اوغانت ان دا نغه غوب عسكر انو سو دربت انو كو راعن اون عوداقنم كوغو دارني جيتك عوداقن نوغ ما صابخن جحسن ما نوغ صابخدا جيت حسن ما نوغ صابخدا هدي اد كو علين كو علين واسو والله بالله تلايت كمودا انو سن دد كاسو جيرن اوغو واخ دد هو كاسو جيرا اني او كاد لي افك دلن يردا او ريغارس وحان ان شيكيا مانتا ان aan ka xunnahay arinta Ismaaciil Ahraale shaqada laga eriyay oo hadana asagoo warning la seenin ama ma taqaanaa sidii dawladda aan ku naqaano reason la seenin shaqada in laga bixiyo aan ka xunnahay waxaana u baaqaynaa Cali Bunow haduu ninka uu shaqada ku celiyo waayo anaga hadaan nahay beesha Reer Muuse inin ma taqaanaa uu gaf weyn noo geystay oo hadana gafka asaga uu nagu sii wado waxa kale jira anaga hadaan nahay maxallada dhalinyaradi waxaan u sheegaynaa Cali Bunow shaqada ninka uu siiye ama ma taqaanaa wax xaq aan u leh inay tahay wax bariye ma aha ninka asaga uu si degdeg ah inuu shaqada ugu soo celiyo haduu ugu soo celiyeynin in ma taqaanaa uu ma taqaanaa aan mudaharaadayn hata maxay ele anaga shaqo xaq baan u leenahay wax aan bariyeyna ma aha inuu dhaw mushaarkayga qof aniga aan ma taqaan isbabdaan mushaarkay ma qaadanay ma suurta galeeyso arinta ayide waan ka xunnahay waanan mudaharaadayna insha Allah duulay waalaykum warahmatullahi wabarakatuh magacaygu waxa la yiraahdaa Abdullahi Badiil Haaji waxaan deganahay Lakooshi Nabtiin waxaan ka deganahay Dheekaabuuray waxaan ka xumahay walaalkay Ismaaciil Arraale sidoo gafanaha Cali Bunow uu yeelay baan ka xumahay maxaa u sababay Soomaali waxa tiraan waxa u gashay dowlad waxa ka goosay ma garto waxay lagu galaad garan weeyde Ismaaciil garabkaadu ahaa walaalkaadu wuu ku dhintay ma aad garanin beeshiisa ka xun Muuse Ibraahin ka xun koriyo kulbiyo buu ka imaaday bila aadan wuu gafaa dad ka noqon weeydo cawda aqnimada waa bilaash Muuse Ibraahin hadana waan ka xunahay ninka la yiraahdo Ismaaciil Arraale nasab ismi dheeriin wiil walaalka weey nimba maalin bay mudan doona gabarka gabar cawda aq weey gabarka cawda aq baa ku soo galay cawda aq wuxuu ku galay garan Muuse wuxuu galay garan weeyday waan ka xunahay waan ka xunahay inaad Ismaaciil Arraale shaqada aad ka qaado walaal shaqada haq buu u lahaa adiga maad siinin Cali Bunow ma lahayn shaqada waxaa haq buu u lahaa wuu ku dadaalay wuxuu ku galaad garan weeyday waan ka xunahay waxa si dhaqsi waxaan doonaynaa hadaal maslaxa iyo cawdaaqnimo iyo madaxnimo aad ka rabto inaad degdeg arrinta uga noqoto asalaamu calaykum miminaito mujina ku salaad maxamed goore karibu na korkoran bulaar axmed dhanile toka enyangu yaale jamaa yaale maneno ambaye gavan Cali Bunow alitenda kwa Ismaaciil Arraale ni machungu kabisa tele na sisi hatuwezi kukubali kunyanyaswa kwa sababu Cali Bunow wakati alikuwa anakupata hiyo cheo, sisi ndio tumangamia, sisi ndio tumechoka. Kina mama wakitenda mimba zote walikuwa nabeba watoto kwa mabega, kwa sababu yeye mwenyewe apate hiyo cheo. Ismaaciil Arraale alitoka kutoka ulayani kumtafutia yeye mwenyewe mamlaka, na hayo mamlaka ambayo governor alipata kwa sababu ya Ismaaciil Arraale. Na leo hatuwezi kubali Ismaaciil Arraale atoe machozi kwa sababu ya hayo. Sisi hatuwezi kubali kwa yeye mwenyewe akalia hiyo mamlaka bila sababu. Na kuambia governor Cali Bunow, Ismaaciil yeye mwenyewe ako na watu yake, na kesho yeye mwenyewe atakuja kuwa governor ya Garissa. Kama wewe unaona hiyo mwenyewe utakuwa governor leo, ujue kwamba yeye mwenyewe kesho atakuwa governor ya Garissa. Aniga Ismaaciil Arraale ah oo ku soo noqday mar labaad, waxaan maqalay wiilal kale oo caawada qe, laba wiil oo laba beel oo caawada qe ka tirsan, in sidii Ismaaciil loo gale. Waxaan ka codsanaynaa labada beelood aniga waa bilaawne inaan arintaa iyada iska kaashanno. Waxaana rajaynay inaan iska kaashanayno marka meeshii marka maaragtay waxaan lagu walaaqi doono soortan yaa loo fadhiyaa waana ka baxay.